نما شعب كسوماليات تاجراي وورين وحان كعصنا يعني مخالك لايك سارن مالن نحدا سو حجر توريس سميت كمد أور باهنا دو عن سوماليا وسؤال لي ويديو اهد ان عطوشر محي اهد اديغو كالي ساري ماها باسبوركا السفر كادا تركيا لا دهاي ان كدي مركي ان كجباوي جباوي ان سؤال شاسي ان هرتا اسحاوي وحاجر وحياو بدن او انت بدن ان سوماليا عن كتاهي او انت بدن ليخان ان مركة دادك سوماليات وحا ربا ان ان اشيغو ان اي دعي دون تمالين انيغا ان حساند لي هاي او جنسيات لي وفقوقي كرين او وح لي دي كرين او حتى ان اترتمي دون مدحويني ان ورئيسيك استحدي سوحا جرتي ان ان شاقي ان دونيو ان مدحوينها سومالي ان ان نخون دون ان دادك قارو ايسو هم بليين اي وحيدان عطوشو سعو هورو سعو قوليسو انيغا كولا تاغا انيغا كولا جرنو هالك دادك قارن ايسو دليعين marka dadkaasi dhaleeceynta wado waxaan leeyahay horta qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah ma ogtaa in wadankan uu u tartami karo madaxweyne hadii laga hadlayo arrimaha dimuqraadiyadda dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa ku jira dad wanaagsan waxa ku jira dad xun inta badan dadka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hadii la doonayo wadankan inuu mustaqbal iyo heer uu gaaro in la isku duubmo oo midnimada laga shaqeeyo horta dadka qaar xali ilaa iyo hadda way isoo wacay catoosho 2026 in la gaaro waan doonaynaa ayleen inaan madaxweynaha Soomaaliya aan noqoto ayaan rajaynaynaa way ii duceynayeen aad ayay ugu faraxsanahay inaan isu soo sharaxo oo madaxweynaha Soomaaliya aan isku soo sharaxo way dhici doontaa insha Allah 2026 anigoo amu sharax madaxweyne insha Allah way dhaceysa dadka Soomaaliyeed waxa leeyahay waxayna la hadlayo waa madaxweynihii mustaqbalka qof walba rajo leeyahay rajadaada hadii ay tahay heerka ugu sareeyso ee dunida inaad gaarto waad gaareysa sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa jiray dad Jarmalka jooga dad Sweden jooga dad Norway jooga dad jooga Talyaaniga Faransiiska dad badan oo inta badan isu wacayay oo la hayeen catoosho visa Turkiga hadii aad waysay anaga ayaa ku soo saareyna visaha oo wadamankaas ku geyneyno dalxiis inta aad rabto inaad dalxiis soo lagu geyneen dadkaasi aad u soo dhaweynaya waxaan jeclaa horta saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo inaan aado wadamada kale ee Yurub ugu qaalisan ugu qanisan ugu taajirsan ugu horumarsan inaan aadi doono oo ay u horeeyaan Mareykanka Ingiriiska Jarmalka Faransiiska Ruushka wadamankaas inaan aadi doono maadaama wadamankaasi ay joogaan dad qani ah dad horumar ka jecel daawade ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhicisi haddii waxaa lagu keenay sad dhameystiran oo aad ku daawowaysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka waxaa lagu magacaawaa Hemosad Plus waxaana ka helaysaa dhammaan farmashiyasha sidoo kale waxaa lagu keenay M-Hepta Plus oo asagana ku furay amateedka dumarkana khaas ahaan u roon quruxdoodana soo saaraya hadda la xiriir farmashiyasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah adigoo helaya sad dhameystiran oo lagu magacaabo Hemosad Plus waxaad la xiriiri kartaa 65-23 ebar labo hore u gaar oo ka faa'iideysan dad Soomaalinimada jecel dad dhibaatada waxa ay tahay qaran dumiska waxa ay tahay dad yaqaano oo ay joogan waxaan jeclahay mar walba dadka Soomaaliyeed inay u noqdo tusaale maadaama aniga aan ahay shakhsi dhalinyar ah dhalinyarta Soomaaliyeed ayaan tusaale u ahay ayaan horumarkooda ahay ayaan guushooda ahay maanta catooshara hadii uu guuleysto nafsadiisa oo kaliya ma guuleysan adiga ayaa guuleystay maanta aniga haddaan horumar gaaro aniga oo kaliya ma gaarin oo adiga ayaa gaaray maanta wax walba oo aan sameeyo waxa ku faanaya waa dadka Soomaaliyeed aniga had iyo jeer waxaan jeclahay Soomaali midaysan is ogol raali ah isla shaqeynaya guusha ka shaqeynaya horumarka ka shaqeynaya horta dadka Soomaaliyeed joog laba ayaa loo kala qaybiyaa dad wanaagsan iyo dad xun dadka wanaagsan waa dad jecel in wadanka horumar gaaro in
dhalinyarta isku duwanto in dawlad wanaagsan la helo in shacabka midoowaan in qabiilka laga gudbo in qaran la gaaro ay dadkaasi jecel yihiin oo rajadooda ay tahay sidoo kale waxaa jiro dad dawladnimada iyo sidoo kale wanaaga soo arkay oo dawlado badan soo joogay laga soo bilaabo aadan cadde cabdirashiid siyaad bare dawladaha soo joogay oo macaanka dawladnimada fahansan dadka aan fahansanayn nidaamkaasi way jiraan waa jiilka hadda soo baxay oo ciyaalka xaafadda la 2021 soo baxay oo qaarkood wanaagsan qaarkood nuxuyin horta soomaaliya marka laga hadlayo waa dad walaal ah waxaan u dhaxeysa laba qaaradood oo kala ah Afrika iyo Asia maadaama dadkan ay cadaan iyo madow isugu jiraan isla markaana dad walaal ah ay yihiin hal luqad ku hadlaan hor waxaa jira wadamo anaga naga badan anaga maanta waxaan ahay oo kaliya haday u badato 17 milyanana dad 8 bilyan ah joog oo dhor luqad ku hadlo way heshiyeen way isku duubayeen midnimada qofkii guul gaaro waa la dareesiyaa waa la boonboonaya hormarkiisa lagu farxaa guushiisa lagu farxaa si weyn loo soo dhaweeyaa waa la dhiirigeliya rajadiisa kor loo qaada horta Soomaaliya dadka wanaagsan aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaya oo dadnimada iyo wanaaga iyo xurriyadda qolka aaminsan oo aaminsan catooshar bari inuu wax noqon doono oo aaminsan catooshar bari inuu xasaanad yeelan doono ugu dambeyn arinta baasaboorka baasaboorka waxaa dhici doonto maalin magaca catooshar ama sawirkiisa marka la arko hore laga shuminaa la shuminaa oo xasaanad aan leeyahay ayaa dhici doonta insha Allah oo loo istaagay baasaboorkeega ayaa dhici doonto waxaan leeyahay waan gaari doonaa insha Allah maalintaasi marka la gaaro ayaan hadlay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaashada dal iyo dibadda jooga kuwa qurbaha jooga aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa qof walba oo maanta igu dhiirigeliyay horumarkay iyo guusheeda inaan guuleysto sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada qalbiga wanaagsan ee commentiga wanaagsan ay soo qoraya aadad u mahadsantiin durdur media ayaa nagala socotay kamerada waa maxamed amiin farsamada gaduudo caawa waxaan leeyahay qaranimada hawaarto soomaaliya hamidoodo halo istaago insha Allah waxaa dhici doonta maalin xasaanad aan leeyahay waxaa dhici doonta maalin aan noqonayo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya insha Allah shirkada haldhaha waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah adeega koowaad waa adeeg la isku caateeyo adeega labaad waa adeeg la isku cayiriyo adeega saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo jumlo iyo tafaariiq u qaado kita kafee oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajareysa strawberry shake waa adeeg la isku ceyliyo miisaankaadana kordhinaya cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid dhalinyarana aad ku sii noqonaysid da'da waa u yareynaya aadna ka helaysaa haldhaha oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho shirkadda haldhaha Muqdisho Somaliland iyo Puntland kala xariir lambarada shaashada idinkaga muuqda.